xubno ka socda guddiga kumishinka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalada Ciirgaabo sida warbixintan uu noogu eegayo wariyaheena. Xubno ka socda guddiga heer qaran ee kumishinka doorashooyinka Soomaaliland oo soo gaaray xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ciirgaabo ayaa ka warbixiyay ujeeddada safarkooda. Waxaana halkaas ka hadlay Cabdiraxmaan Xasan Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ee heer qaran. In aanu hawshii kaar qaybinta ee xeebaha ku toodsan gobolka Sanaag aanu bilowno si dhaqso ah si aanu dadkii goobaha deganaa ee iskiiwaan geliyay ugu geyno kaararkoodii si ay uga codeeyaan. Si aan la soconno, maanta bishu waa 26-kii bishii 4-aad ee 2017-ka. Wixii ka dambeeyay waxaa bilaabanaya xagaa cimooda way kulaanaysaa. Dadkaasi waxaan ka baqan inay fursad dhow waayaan ay kaarkooda ku qaataan marka gobolka la geeyo. iyagoo ka soo xagaa buuxa ka maqan marka gobolka Sanaag faa'iido fiican buu helayo iminka waxay geynaya uu sii helay dadkoodii xoogaana waa loo geynayaa marka doorka dambena waxa la yaabay waqtigooda fulltimeka ahaa goobaha la geynayo waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha degan ee iska diiwaangeliyay inay ku diyaar garoobaan goobtaas 29-ka bisha waxaa loo geynayaa goob walba kaarkoodii waxayna socon doontaa qaybinta kaarkaasi shan cisho ee ka dambeeya kaarkaas way soo noqon doonaan. Waxaan aad ugu boorinayaa dadka halkaa degan goobaha inay waqtigooda u huraan oo aanay seeyin in qof waliba kaarkiisa u qaato si uga qayb qaato kaarka lagu odaynayo November 19, 2017 haddii Allah wada loo ogolaado. Inta aan ka dambeeya kaarka waan soo celinayaa, xarunta aan ugu celin doonaa halka gobollada Saaxil iyo Awdal iyagu waqtigooda caadiga ay helayaan oo markay shirada casho dhammeeyaan iyaga waxaan ugu celin doonaa degmooyinkooda socotaas ay soo cesho. Taa Sanaag waxay u noqon doontaa doorkeeda dambe ayay kala mid noqon doonaan goobaha kale 14-ka cishee ama ay Ciirgaabo iyo Cerofeen iyo Garadag iyo Baran iyo Dhaar ay ori doonaan. Laakiin iminka waa haystaan shan cisho, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinaynaa shanta cisho in ay ku qaataan kaarkooda. waxaan ay ka baryayaa roob aan uti waxyo iminka iyo in roob fiican loo shubo oo dalka oo dhan uu shubo oo ilaahay abaarta naga jabiyo. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale kormeer ku soo maray xarunta jaamacadda gobolka Sanaag, halkaas oo tababar uga socdo dhalinyarada ka qayb qaadanaysa hawsha qaybinta kaararka diiwaangelinta oo dhammaan la filayo in laga bilaabo xeebaha gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Telefishinka Caalamiga, Kalsam TV, Ciirgaabo.